بسم الله الرحمن الرحيم سلادي تقود شيف عاقل الله عقاشة حلبان الله قويهنك بعد الصحافة الضمركة يشعب وينها بوحان دكو سلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته شركا اينو يسغنمي اينو هالكالو فردنو ujeedadii wax weeyaan waa la sheego waa garnaqsi beeshe kan xajis waxa uu sheegay saabeelaha kale Soomaaliland la dega in aanu dib qabno in aanu abuurs qabno in aanu haddana qaran ku turayno waxan iyo qodobada la soo saaray ujeedadoodu wax weeye in aan la oranin waar waa degdegteen waanu idin ka wargelinaynay waanu idin la sugaynay waynu isku simaynay imikaba haddii waxna laga qaban waayo meel ka xun bay tagaysaa reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa mujaahidiintii baa fadhiya dhaga weynaa fadhiya doolaar baa fadhiya aliguray baa fadhiya iyagoo dacdayda ka yar ayay dulmi diideen iyagoo darajo ku taxan tahay xildhibaannimadu waxba tali mayso dharka quruxda badani waxba tali maayaan daaruhuna waxba tali maayaan haddii cadaalad la waayo waxa aanu halkan u fadhinaa in cadaalad la helo haddii cadaalad la waayona cadaalad darada annagu waanu diidaynaayo ogaada Soomaalilandi waan idin salaamay waanan idiin ducaynayaa toddobada qodob ee ka soo baxay go'aankana insha allah biidnillaahi kariim waxaan ka rajaynayaa inaan aqaan